wadankeeni waa la dhaacay wadankeeni waa la xaday badeeni waa la dhaacay dadkii dhacayna waa la heystaa wadankeeni waa la dhaacay dadkii dhacayna waa la dhiibay yaa wadankeeni nooga soo celiyo wadankeeni waa la dhacay dadkii dhacayna waa la dhiibay anagana meeshaanaan ahay wadankeeni waa la dhacay wadankeeni waa la dhacay dadkii dhacayna waa la dhiibay haddii la dhibana waa la sii dhacay baddeeni waa la dhacay anagana meeshaanaan ku xoorannahay yaa nooga soo celiya wadankeeni wadankeeni waa la dhacay dadkii dhacayna waa la dhiibay anagana meeshaanaan na ku dhibannahay intee waay meeshaasi shaqaa hataa ma ku haysano qurbaana ku jirnaa wadankeeni waa la dhacay hay gabayga muxuu ahaa tirinaysa ma aqaan adina u tiri malgumay u tiri gabayga ahay waa lagu maqlaa adig anagu adig haddee tahay daryeel dadku u baahan yahay dugaalay tahay iftiin dalkeena kuwa qaraday haddii isku diilan yahay diirka soomaali yahay war maxaa shalay laysku laayo waa su-aal daaweynow soomaali weyne si dabdegiga jawaabo su-aal ma hayaan ku wadankeeni waa la dhaacay baddeeni waa la dhacay dadkeeni badday ku dhammaadeen wadankii shaqo ma jirto maxaa xal eh dadow dadyow maxaa noo xal eh wadankii gudihiisa xataa shaqo ma ka jirto maxaa noo xal eh wadankii dadkii wiili baday ku dhammaanayaan oo wax faa'iido ilaa hadda yeesho ma lahan dadaa gooni u shaqaysanayo ya arsenaal ma ka sheegi karay wax dadkaas marka maxaa noo tale eh wadankeeni waa la dhacay baddeeni waa la dhacay dadkeeni baddabay ku dhamaa horta maxaan ka yaabay abu ciyaal yariisa see doon loo soo saaraa kuwaas ed or wallahi oo lasoo dhiibaya arkay oo badda lagu soo oo doon yar uu soo saaro maamo iyo cunug ed or jiro dadkaas maxaad ila xabsi in la gelimayaan orda markii laga soo dejiya abartaas xabsi maho abartaas iyo odageedaba maya ciyaal kar oo yaryar waxaaba kasii dira cunug ed or jiro a badda lala soo kara doon yar habartaas iyo odayga ma ka fikrin miya cunuga ayaga baahi waa joogi kartaa cunuga xataa ayada baahi la-aan ilaa waxay joogi kartaa maalmo laakiin cunug yariis baahi ma ku joogi karaa baddeeni waa la dhaacay dalkeeni waa la dhacay wadankeeni waxaa haysato ajnabi dadkeeni gabro gabra gabro maaha wallahi gabro maaha ayagaayagaa gabro waay ayagaa gabro eh wallahi gabro ma u taliyo ayagaa isku taliyay gabro maxay ugu talina ayagoo kale ilaalinooyaay haddii laba jeer laiskaaga tago qabiila isku dilayaan haddadaan wuxuu leya anoo ina hiblow eh anoo hiblow eh miyuu ninkaan ii faana ciddaas eh qabiil qabiilwadankeeni wayna dhaafiyeen ayagana wax faa'iida uma hayaan reer hiblow ina libaaxsan ka taabte soddon iyo shan calan horta ma aragta wadan gobolada ninkaas wuxuu kuleeyahay puntland baa nahay hiblownahay gobol gobolada dhexe sambaanan war daasayn shiid waxba nima taraayo wadankeeni waxaanaana reer puntland reer san waxba nima taraayo mafahanta dad lakala ilaalinaya waa nila kala ilaalinaya waa nila kalkata soomaaliweynhurdada ka kaca haddaa hurdada kacayo siina dee waa nila talinayaa ii tali walaal kuu tali maayo hadaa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 a
بدينا للحظة بدينا ضل بلغس already وفي أبو وحارك متقنع قضية دقة وبترانكس لصور عن هبين مالن
meeshaan oo qabow badan oo dhuux ina iga shubanayaan ama la soo dhuux dhuux ina iga shubanayaan oo maleena wadankeenii waa la dhaacay idinkaan message-say wadankeenii Soomaali kulligood sida yarkooda iyo weynkooda waa wada siyaasad u dhigay waa kulligood siyaasiin ayagana qurbahan mujaddin meesha mujadda aan laga galinaa inta wadan leh qoraxdan waa la tuugay mujadda qoraxdan saan u taalo قرح لتوغوي مالنتي صباح فرحت ماشي اصلا ويسكت تاج انت 24 hours قرح له ماركا ودن كيني اذن كار دعي داد كيني اذن كار بدكو دمي اذن كرير فدكو ديرو وحاني وسمين وما قرنين الا اكدماتين لما انا يا ادو واحد ببر نقاط قاط ممكن وحي قبيل ودن كوكو هاي الهي وحا اغبر يانا ابولو عذر دق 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 لكن افرس عن ويب دوكو تيجي سو انت انو كود دنتو ورا قبيل كو كدري كسر كي كان كرت تيبي انت كو هاي سو ودن ورا قبيل سيدي سو سورة سنين جاهلة جاهلة جاهلين وايبة داد قف رابو انو قف كسر ابن ادن اه وحس مجرم فانت You wanna be up above واحد برا. ده من ثلاثة فعدان فانت كل يعني كان خيم بدن. واحد ما يبرتان مركو قف واحد برت حتى ما ركت. واحد فهم لا لكن قف واحد برنينين أقان لهن قف إنه كسر رير أو نصرين كور أقان ما له واحد ما لها هل جري ما لهن واحد مسكو حركر باكت مسكو حركر هل باكت. المستحي والمتكبر لا يتعلم. عرفت تعقمه ما هندنين إسلوين بيننا بجهل مرت واحد بقول شمو جانيه. ودن كني ولا داعي. ودنكيني ولا داعي ودنكيني ولا دف ولا دحفتي هذا ودنك حلو ليش شقة كم جرتوا واحد كم جرتوا منكي تولد قالوا ولا دلا كي هوتيل دقوا ولا دلا أرسنال تكلم تكلم مال والبكي قالوا يا ودنك هستو لبعدين يشان سنة ودن كان له هايو وحال سما أون تو سنين ما ليش كده يني أنت ليش كده ما هذا طبعاً كقبيل مثل بعض القبائل وقبيلة ده مثلاً. ورتبون قبيل حتى ما ده عطس ومالين. هذي اللي سكوت درو أفر طبعاً كرسي لصيو ولا وده فريسيو اللي هذا هذي انتهرت أنا كتلس حفيز كاس كتلي. هذي انتهرت. هذي بقص ما لديدي حل في عن أنا سكوت إماتي وهاي ما لا ولا كلا بحواي هذا وأجدين nowhere. والسكوت إذا انتهش كذا سكستا باور ولا هاي. أدنى والو قصة. أدنى روت لنا. والو قلت لنا هذا قاد باور ما يستد والو هيستا مقدشو هذا لو ريجا هيستا ضدك أي جوات للأيين. ملاقيين والو الرصدي. ملاقي والو قتحالي والو لفصدي السلي ده كل بعثة سو مالكو بد إلا حد حد ويل إما شلل هلا وصح مرك إما والله كله ودنك واحد شقة ما جرتوا. بدنا بحاله وسو جرمي واي بقص ودنا شقة أولين. وحبي أولين كيد دولة دجال دلاي. لا والله ده حيكون إنتان مفهمت. لا هي الصومال أم قناة. لا هي الصومال. مركا الصومالية. أنت أسكت عفتين. هذا ده بحدنا حكسي يوم ده كان ده قرباء ما أودن كل شيء أنا. ودن كيجي ودن. You know where I'm from. You know I'm from America. You know where I'm come from. Come from America. أكله. ورا أمريكا مصغلات تبتيني مصغلها. You know where I'm west side. ودن كاغا بتاريخ الماب كترتر مروا ادينا ودن كلا وحا لهد يو نو وير ام فروم سومالوي مرت وحا لهد غبريا انو دونالد ترامب مرت تلم فنت او دونالد ترامب سومالو وريغ يا اما يا سومالو على الوريغ وابل هيست حد وابل استا امريكا ما وابل استا مودو دانا دد كلا الىلنا والله بلا سومالو دد او لا كلا الىلنا حد لو بر حد ميل اسكو كينو ويس دلايا انا اني هبلاي متقانا تلكي ور تلكينا أوصلة تلكينا تقال تلكي أنا وأيق هوسة ساق أفضل ما تربان السجسة أباچا وسكروا وكله هاي أباچا وعن له ورينا نيفر السواحوا السويدن ونيجنا ودن كني ولا داعي تد كني ولا دمي وحالة الدولة إنه هاي سمالها إن أنا كهذا لما هن أنت أقلق له ودن كني ولا داعي ودن كني ولا داعي أنا كنا ماشان قووق قرح أمبرينا قرح اللي قلتك تنا واي كوسكو دماتي دتك ودن مدد سلامت
fadhi ku dirirka ku haayo waxaan leenahay ilaah naga qabto qabiilka sheegay nin qabiil sheeganaay wuxuu ka soo binaa qurbo ma garanay meesha qabiilkii awood ku leeyahay inuu aaday ahayd ma faanteen marka wadankeeni idinka naga habsaamiseen waa naga dhacdeen waxna noogu maqnidiin hadda wax soo socodna kuma maqnidiin Soomaaliyeey Facebook iyo fadhi dirirka inta iska dhaaftiin waxa iskugu imaatin maale wadankiin horta fixi gareysta isku tashta waa wadankood haday habaystaan meesha rabaa qofku rabo joogi kara dad waxa soo baxay wadankiba in kiraa you know where I'm from USA I you know where I'm from England you know where I'm from Sweden I'm from what they talking about you from Somalia wadan les cunaya ka timid markaas wadanka lagu faanay wadankan ku fanaysa ma barta ku dhisatay wadan cadaan dhistay oo aweyn ma fadlan ku shaqeynay barafka si u dhisanay hadda qabiil hadduu ii warshad ii dhisila hal qabiil xataa waxaan ila qabiilkaas warshadaas oo xamar ka dhisay qabiil shidan waa laakiin wax la dhisa ma lahan waxay haayaan ma lahan anaga the same shit wax talinaa ma lahan anaga tal iska noo dhiib walaalayaal anaga talineena wallahi anaga wallahi waxaan aqli dhaano isku imaado wadankeena noo fix garee qofkira qurbaha jooga markaas hastigid passportkiisa ku soo dhoof laakiin meelana aroos iyo maxalla baawri iyo guriyo intii laga iibsadaa lugu leeyahay waan am from kuwan waxay ku leeyahay wadanka waxaan uga soo tagnay dad baan naga dhacay dad oo qasiyadana ma ka joojinayaan dad wadanka dadku ka dhacay u dhaafi lahaayeen dadka hooyo walama hadda wadanka siyaad bar waqtigu heystay wadanka waxaan haysanay dad aad iyo aad maaragtay muslimu ah boqolkiiba boqol daacad ah hadda waa la gaalo qurbihii Soomaali gaaleen noqdeen sharci dirtay sidoo kale markan ku dhacday dadkii fiicnaa in la waayo la tirtiro dadkaas intay ka baxeen horta walaa naxariis ma idin tamaas la wal tirtire alfoo wara aniga ay wariyihiina Sweden iyo Tobori waxaan leeyahay walaalayaal waa la is ogiyaa waa la is qaanaa yaa la isku gambanin wadankii waa la dhacay ki dhacayna waa la dhibay marka taas ku tashada idinkana fadhi ku dir wadamo islaaminta imaatiin kafeega ku cabe iska dhaha anigoo in liba xasan ka taabta ah ani qabiilkayga ma taqaanaa qabiilkayga wuxuu haystaa xamar qabiilkayga wuxuu haystaa meelna meel ma haysta meeshaan aku lugugu hayaa saaxiib oday cadaan marka u tagtin madaxa hoos mari marka qof Soomaali aragtina waa ka sareeyaa dheh war naga taga naga la taga أردتني غاثر أردتني